مرقعه انت عشان تقدر تشري عليك وقول ما انت في سيبتين يا اي وقال انت دهبشين وضل تسوي بقى لو انت دهبشين بقى قطها الله بقى كستيقى عقوة قد لو مساح ولا عطابه دهبشين ما انت واحد وقطه هنا لها ادوين يعني كانت ايه شركتها بقى قطه هنا لها ايه ده سواء تبلوه سواء لها انت بقى كستوى حبيب دقان انت قد تفسده وراء معها وقد تقول ويسولوك يا اي ناشا ما انت مع الله مروب عوه ولد عوه marka amaba ah waxaan ka soo qoonyankii wada ee gobolka awdal marka waxa shirkada ku codsanaynaa sayn mid jaamacadaha bariga dhan dhagaxanta u dhigtay wax ugu qabanayso anaga doorkayga laba jaamacad ku yara jaamacadi ugu weyn ee in wax ku darsatay inaan wax ku darsado waan jecelahay jaamacadi kale ee university ee iyada jaamacadda aad ka farcantayna in bisaanka ay iyo wada diyaariyeen wala bisaya shaqada ku tahay buu shaqo la qotay marka waxa leena jaamacadda siinay wax ku darsato oo tuwa oo magaalada oo wax ka socda dareedeyo farabadan oo wiiba ka socda waxa waxa leena ka qayb qaadato ee maadaama oo lacagta ugu badan dabshiir oo soo dhigo gobol awda dadka loo soo diro qaar bii loo soo diro arday jaamacadda loo soo diro dad kale loo soo diro inay kaalin saddexaad gashan oo dhul yahay waa lagu hambalyeelayna saan waxu gashanay inay ruux noqdo hayso xamaanay dabshiir oo xaalad kale oo xaqtoos fara badan inaad loo qabto anagu raaxo unaa hanyo jeer kuwa taageersan shirkada dabshiir markaa waxaanu madaxdeeda kusoo kala socodsanayna inaanu saan waxu waxaanu ugu samayna waxa loogu qabato asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim halka waxaan isugu nimidnaa anagoo rayyar badan oo gobolka awda u dhalanay inaan ka hadalno dhegyadan ay uga dhigtay dabshiin meelo badan oo kamid ah gobollada soomaaliya isagoo gobolkani kaalin weyn ka jira dadka lacagaha loogu soo diro inta badan ama kaalin labada ka qaata ama istixaad uu noqonaya dee waxaa ahay shirkadu inay wixii aan gashanno ee dadka iyagu noogu soo diraan inay iyadoo dib noogu soo celiso si ay nagu soo celiso markaa waxaan rajaynaynaa in bas jaamacadaha ay ka dhistay dhulka laboratoriga ay dhigtay jaamacadahaas oo kale dhagaxay dhigtay iyo galaasyada u dhisayso inay jaamacadaha gobolka awdamay laba somalilan ay dhigto hadday dee wax kale jiraanna ay shirkada madaxdeeda waxaan ku codsanaynaa inay noo soo sheegaan obal waxay gobolka intaa uga qaban waayeen gobollada kale uga qabanayaan gobolka meesha tabasho badan baa ka jirta dhinac walba iyadna hadday dhinac walba haddii laga cawdo waa dhib laakiin midacaas waxaan ka rajeynaynaa dahabshiin iyo maamuladiisa iyo cadada shaqaysa ina insha allah sida ugula xisaab badan wax ka qabtaan waxaan dahabshiin aan ugu baqayaa una hadalka aan dhalinyarta aan ka mid kahay aan ku adkaynaya dabshiil baryootan lama galayn oon leenahay madaarata wax noo qabto ama wada wax nagu daranayn oon baryoot kama galayne wixii aan soo gashanay inaanu ka helaa ayaa waajiba dee lacagna ma madaaragtay lacag waa lacag wareegtuun waxbaan waxna waa la gashadaa waxna way ka soo baxaan walaa dhalinyar sporti bay noqotay walaa dhalinyar bay macaadarata walaa wadooyin bay noqotay walaa jaamacadooyin bay noqotay waxa alla waxay meel kaga jirtaa ma jirto dee barayana waxay ka dhigdhigaysaa madaragtay laababiyo waxbay dhigaysaa dee xaasid mayne wixii doontaa dhigtabe laakiin gobolkii dhanaay kaalinta saddexaad gale wax gashanay anugu dhaqaalaanu gashanay malihiin waxna siiya malihiin dhaqaalaanu gashanay gobolkii kaalinta saddexaad galay ee markaanu qiimeynay ayaa maanta mad aragtay wax looma qabin waxa loo qabtay meelo kale wax loo qabtay haboo qabata ha warwareegtee dee waxaanu gashana ka doonna anagu aanu leenahay mad aragtay jaamacaduna way badan yihiin waa eelo waa camuud iyo mad aragtay iskuulladaba marka waxaanu odhanaa mad aragtay dahabshiin waxaanu leenahay dee haddii lagu heesa anaguna aanu kuu geeraaranahay ina lagu geeraaran bad si baan umalayaa dee madaragtay xawaaladuna way badan yihiin inaad hadda ku eegin magaaladu way degan yihiin dee inaad macno qabin noqoto iyo in lagu geeraaro lagu heeso ma dee meesha heeso ay ku dhammaatee de geeraar unbaad naga sugaysaan umalayaa runtii waxaan qabaa fikirkan dhalinyarto maanta ay qabto gobolka awdal waan ognahay dabshiil maanta waa wax internationala oo adduunka dhan ku leh xafiisyo su-aashu markaa waxay tahay gobolka awdal marka hore fartaa lagu gudi jiray ma isagaa samaystay oo sababu ah inuu gobolku ka soconaado gobollada kale mise cid baa mas-uulka inuu soconaado gobolkaasi waxaa adayn ugu filan tan maanta oy afar gobol baa dhagax la dhigay waxaan ka xumahay awda oo ahayd hoygii waxbarashada soomaaliya iskadaa somalilan oo waqti dambe soo aasaasantay in haddana maanta waxbarashadii isaga lagu dhiirigelin lahaa maanta gobollo kale laga bilaabo waxqabadyada runtii maahana wax yacnihi maanta ay leedahay awdal dahabshiir waxa hana siiso waxa keliya aan rabnaa wixii dahabshiir la gashaday waayo shirkaddu maaha mas-uuliyaddeedu inay dadka ka shaqaysato waa in bulshada shirkaddu ay ka dhex dhisan tahay la ahaado wax isku tiirsan waayo way isku tiirsan yihiin
وحنا لهاي إن وأر فردي قاس أدمانت سميسين ما رح تدابشين فردي كدوه نوقع نقطة نوشاس سنو نفسيها بدننا قبل كأوضل إن وحي أولها يا وحي أو شخ أو حقبت كيسي ما كلا قيمة يا وحي أو إن كارنتي أو كذا شيء وحقبت نمو ما أنت ديب هلاوغا فريستو هلاوغا فكره سيدي ديب إسألو ميرين لها هوشي سينا هلا قالوا وين هاي دوا وحوشي هراء قبل كأوضل الحكومة ضبطها هاي ستي هم بيتنا نقول إسأو على ما قصي بيرتاي شعب وين هي أوضل وما نقول إسأ هرم رب فربنا وكل سؤال هديت هاي دكتور هديت هاي لاميو هديت هاي إسبيت الله هديت هاي إسقول الله هديت هاي معديو وحياة فربنا بقول كان قصدا وحاصل لنا يسقون بكو كل يوم بق دت كيس إيو وحويان أنت أوضل على طيب بق كلكوا ما كان مناسبة أن ما أنت هل كان يسقون مثلاً كجحر الله شركة شرعي وحويان een waxaanu dhawaan nagu maqalaa shirkadda tahab shiil oo ah shirkad international ah inay mashruuc ka fulinayso guud ahaan gobolada dalka oo dhan ee gaar ahaan gobolada bariga ee marka tan waxa weeyaan waa midna taabatay een shirkadda tahab shiil oo aan u nahay intii macaamiil aad iyo aad meel weyn u geeyay ee oo lacagta iyo waxa weeyaan waxyaabaha la soo diray haday dalka dibadda tahay iyo gudahiisa baa lagu kala darsanay ama bankiga baa ay tahay in aanu isticmaalno shirkadaas shirkadaas waxaan ka filinay inay noqoto shirkad marka bulshada gobolka oo dad siday ugu hagar baxaysay iyadna ugu hagar baxda taasi kaalintii ma aysan buuxin waxaan kaloon ku darayaa shirkadaha gobolka ka jira ma hayaan run daabshiilay een marka horumar ka gobolka laga hadlayo een kaalinta ay bulshadu ka qayb qaadanayeen horumarkaas umbay shirkadahaasi ka qayb qaataan ma aha in shirkad la tuhmayo sida inay wax badan geliso dal marka gobolka ama meeshi horumar ka socdo inay la mid noqoto bulshadu marka shirkada daafilna de runtii waxaan xaqiiqdii aan ka hadlayaa inay noqotay shirkad marka kaalintii ay bulshadu ku lahayd de ay garan waydo marka waxaan ugu baaqnaa maamulka iyo waxa weeyaan mulkiilayaasha shirkada dahabshiil gobolka gobolada kale kamid kama duwana waa kamid una la barbarsan yahay de sida aad wax ugu qabanaysaan inaad wax ugu qabataan iyada inaad marka de wixii kale option noo banaana anagu aan qabano haddii ay tahay isbitaallo la dhagax dhigayo haddii tahay jaamacado la dhigayo haddii tahay laamiyo laga qayb qaadanayo inaad wax ku darsataan waa idin muhiim idinka keligiinna idin ma fiicna idin ma anfacsee guud ahaan cidda markaa daafshiil ku xiran oo dhan bay anfacaysaa gaar ahaanna maalinta aakhiro kolleyba way idin anfici doontaa.